بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقوا عند السيد حسين وحنك تستلم حرون تبافي مقال هذا مقتشا بحنا كسوحر شركة تلاف كشاشة دور تاذا كم موضوع عشر كا عشر كوري وحان سوا أورني كم بريق بروفيل كيسا أهاي باف ريتين فام وحنك سوا برني قابكي آن بروفيل عصوب وقسم إليهن كم بريق هديو عصوبية آن بأي تاهم مركي وغو هريسي برغرام كان بيشتريقا لغو سميناي عشر كمان تحقق لنا اللب قطب مهمة قطب قارو حين قنسا هدي كمبني سيدان وكو فرنيا هاي عرفتت إن كمبني كلا فرتت وعن ما لنا فايل من يجا وحنا فرن مركا أوبشنز فر بدل كان وحن قنيا أوه أوبن بريفيوس كمبني إن هدي كمبني إذا برنامج كودي هسا عن كوفو فرني إن أهلنا أشجع إن تكودي أرسن سيدا سايان مركا متك أوبا هنا أيان كو جنينا وحن ودينا مركا دقدان إن أي هانا يسميت إن فرن أم با إن أنا إسكحيرنا هدي أن دقد كلا عربنا إن عن كوفرنا وحن تابنا إن يس سايان لنا هاي كمبني جن هراء أو هاي باف أوديتين فام سيدا ساي إن كوفرنا يا باف تريدين كمبني أو كمبني لبعض أو برنامج كودي هسا لودي أرينا daqad kala ayuu ku furayaa kan wuxuu noqonayaa marka buffer trading company ayuu noqonayaa keenii horena wuxuu noqonayaa midkan furan oo ah midka hadda active ka buffer auditing firm hadii marka company ga aadan rabin in aad si haysatid oo aad u baahantay in aad iska xirtid qaybta hore ee close ka ayaa hal mar gujineysa oo sidaas ayaa ku xireysa marka habkaas wuxuu noqonayaa markii aad isticmaalaysid file inta wax ka dambeeya open previous company marka halka waxa laga yaabaa inaad si toos ah u isticmaashid open company ga marka sadex ku dhifatid waxaan leenahay marka company gaan hadda inoo furan ha inoo sii furnaado oo yes ayaan leenahay wuxuu soo tuurayaa marka director ga ama meesha company-da oo programka bishtiriga oo uga safe gareysan yahay ayuu si toos ah u soo tuurayaa hadaba kuwa abuurtay iyo kuwa programka markii aad ku shubanaysid ku abuurnaa oo sample kahay inta ba meeshaan ay ku tusaya mid ka mid ah hadii aan soo qaadano inta wax ka dambeeyo harka ayaan soo saareynaa hal mar ayaan muuska dhinac bidix ku gujineynaa okay inta banayna si toos ah wuxuu bilaabanayaa marka in uu company gi labaad oo ku furo daaqad labaad bacda ma aan dhahnay daaqad labaad ku fur hadii aan iska xireyno waxay noqonaysaa in aan habkan kalena aan isticmaali karno oo marka hore waxaan ka xirnay qaybtan close ka ama qaybta sare sidoo kale waxay imaan kartaa file inta wax ka dambeeya amarkaas exit ka ayaa hal mar gujineysa wuxuu sameynayaa marka inuu company-gi uu xiro qaybta labaad oo casharka waxaan rabaa inaan uga hadlo hadii aan rabno in aan company-ga hadda aan soo abuurnay oo ahay buffer auditing firm casharka casharka horey midkaan soo sameynayay ayuu noqonayaa most probably hadii aan rabo marka inaan information-kiisa amba wixii aan ku soo sameeyey aan wax ka bedel aan ku sameeyo waa inaan heli karaa qaab aan u sameyn karo si marka sidaas aan u sameyno waxaan imaaneynaa menu-ga loo yaqaano maintain ayaa hal mar gujineynaa waxaan imaaneynaa wax loo yaqaano company information ayaa hal mar ku dhufanaynaa company information ka amba daaqadan wuxuu noqonayaa marka daaqadii aan wax ka bedelka aan ku sameyn lahayn company-ga magaciisa ayaa wax ka bedeli karta sidoo kalena address-kiisa ayaa wax ka bedeli karta hadii marka aan address-ka wax ka bedel aan ku sameyno kasoo qaadba company-ga inay marka hore wuxuu degnaa Hollywood Street Bakaaragtiisa laakiin way guureen oo waxay aadeen Xamarweyno qaasatan via Roma Street wadadaas ayay aadeen inta wax ka dambeeyo waxaan leenahay Xamarweyne waxaa laga yaabaa kambaniyada mararka qaarkood meeshay soo degaan inay suuq badan ay ka waayaan isla markaas inay isku dayaan inay locationka ay bedeshaan amba meesha ay bedeshaan ay degan yihiin marka keena kuwaas camal ayuu noqonayaa marka hore Bakaar ayuu soo degay Bakaar xoogaa yar dhaqaale fiican ayuu ka waayay wuxuu bilaabay marka in uu meesha ganacsigiisa uu isleeyahay uu ku dhaqdhaqaaqi karaa inuu u wareegsado hadii telefoonka wax ka bedelayno telefoonka ayaa wax ka bedelaynaa hadii kale hadii fax uu xirtay faxkiisa nambarkiisa ayaa meeshaas aan ku qoreynaa website-ka iyo waliba email-kana wax ka bedel ayaan ku sameyn karnaa intaas waxa ku jira inaad wax ka bedeli kartid nooca lahaanshaha marka soo abuurayna company-ga waxa soo sheegnay inuu leeyahay hal qof ama milkiila company-ga inuu yahay hal qof oo waxa aan soo dooranay sole proprietorship hadii muddo ka bacdi laba qofood ay noqdaan oo ay qof kale oo ku soo doosoomo company-gaana hadda buffer auditing firm dabcan waxay noqonaysaa marka inaan wax ka bedel ku sameyno oo aan ka dhigno partnership hadii halkiisa qof uu iska yahay dabcan wuxuu ahaanayaa marka inaan sole proprietorship-kiisa aan ku dhaafno intaas waxa sidoo kale wax ka bedeli kartaa wax loo yaqaan Boston method-ka oo fanaxdaas ayaa hal mar gujineysa hore waxaan soo qaadanay batch sidoo kalena realna waa qaadan kartaa Boston method-ka saa hore kuugu sheegay waa markii dhacda la rabo journal-ka isla markaasna la geeyo
lajarka amba akoonada ku yaal lajarka ayaa wuxuu noqonayaa inaan boosting ku sameynayno. Marka habka loo boos garaynayo laba hab ayaa ugu caansan, amba nidaamkan oo ah complete accounting-ka isticmaalayna laba hab kaliya ayuu ku tusayaa. Mid waxaa loo yaqaanaa real time, midna waxaa loo yaqaanaa batch. Batch waa ka hadda aan ku shaqeynayna qaybtan service-ka oo weliba aan hadda isticmaalayno, waana dhacdooyinka ayaan joornaalka geli doonaa, isla markaasna joornaalka markii aan save gareyno dhacdada aan gelino asaga ayaa keedi doono, oo si toose uma geenayo in uu akoonada lajarka uu dhigo dhacdooyinkii saameynaya akoonada kala duwan ee ku yaala lajarka. Si toose uma geenayo, meel ayuu ku haynayaa oo group group ayaan u hayi doonaa. Markii aan rabno inaan riboorada aan aragno, markaas ayaan boosti garay doonaa haddii la yiraahdo. Haddii aad u baahnin inaad riboor aad aragtid, dhacdadaas meel gaara ayuu ku hanayaa oo wax boostina ma sameynaa. Marka nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa batch, kaas ayaanan isticmaali doonaa qaybta service-ka haddii la yiraahdo. Qaybta real-time-ka amba boostinka loo yaqaano real-time-ka waxaan ku hadli doonaa markii aan isticmaalayno merchandising business-ka. Kuwaani marka waxay noqonayaan kuwa aad wax ka bedeli kartid. Waxaa jira marka qaybo aadan waxba ka bedeli karin, labada qaybood aadan waxba ka bedeli karin. Qaybta hore wuxuu noqonayaa marka baathka, oo ah meesha aan dhigano amba meesha aan sida tooska ah aan u geynayno amba profilekeena uu ugu samaysan yahay, iyo weliba accounting method-ka amba habka xisaabaadka aan isticmaalayno. Hadda waxaan isticmaalaynaa cash. Haddii aad u baahatid marka inaad accrual u wareegsatid, way adkaanaysaa inaad u wareejisid. Waxaa ku qasban tahay marka inaad kambanigan profilkiisa aad iska dhoylaad garaysid oo aad iska xirtid. Intaa wixii ka dambeeyana aad profile cusub aad samaysid oo aad marka abuuraysid aad accounting method-ka amba accounting basis-ka aad kasoo dhigtid. Accrual ayaa ku qasban tahay bacdamaa hadda aanan waxba aanan ka bedeli karin. Marka wax ka bedelkaas aad samaysid oo aad wax walbaba okay aad ka dhigtid, waxaad taabanaysaa okay ayaa leedahay. Wuxuu sameynayaa marka inuu refresh isku sameeyo. Intaa wax ka dambeeya wax ka bedelka ku sameysa ayuu si toos u qaadanaya. Maanta insha allahu tacala intaas ayaan ku hakinaynaa casharkeena. Intaa casharka casharnameed ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahumma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.